Allah u naxariistay laba haweena ayaa geeriyooday mid kalena dhaawac ayaa soo gaadhay kadib markii waasu dhawaadkii xalay uu dab ka kacay xaafad dad barakacayaal ay degan yihiin oo ku taala agagaarka buurta Naaso Hablood laguna magacaabo Istanbul. ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa gaadhay goobtaasi aakhirkiina waxay ku guuleysteen inay dabkaasi damiyaan waxaana goobta booqday maamulka gobolka iyo saraakiil kale tiro ka badan ilaa 300 oo qoys ayaa halkaasi ku guriya beelay taliye ku-xigeenka ciidanka dabdamiska Somaliland Cabdixamiid Faarax Ille ayaa telefishinka Home Cable waxa uu ga warramay khasaaraha ka dhashay dabkan dabkaasi wuxuu ahaa dab aad iyo aad u weyn dadna dhimashana way jirtaa dhaawacna way jiraa saddex dumar ayaa labana ay dhinteen midna ay dhaawac tahay hanti badan ayaa halka ku burburtay waxa ka dhacday masiibo aad u weyn ciidanka dabdamisku way ka hawlgaleen hawshaasi qaybta caasimadu waxay ka badbaadiyeen intii ay ka gaadheen hawshaasi laakiin waxay meel isku rarana meel aan lahayn wada loo maro dabkuna hore ayuu isku qabsaday horena looma soo sheegin qoysaska meesha deganaa sida sheegeen maamulka halkaasi 500 oo qoys ayaa deganaa marka saddex loo qaybiyay laba qaybood kamid ah dabkaasi guriyihii way ka gubteen intii yara alaabay kala baxan mooyaan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo booqday ayasna waxa uu ka hadlay khasaaraha goobta ka dhashay qadarka Ilaahay cidi baajin mayso wixii Ilaahay subhanahu wa ta'ala qadara way dhacayaan laakiin sababaha keenay in dabka la xakameyn kari waayo waxa koow ka ah meeshaas oo aan lahayn wadooyin waa meel isku rarana oo wax wadooyin loo sameeynin oo buulashu ay dheeg isku wada hayaan oo ciidankii dabdamiska meel ay maraan ay waayeen buulashiina baabuurtu ay ka baqeen in dad ku jiro haday dhex galaan oo ay jiraan in dad ku jiro oo ku dhinto marka runtii dhinacyada ay ka galeen dabkii way xakameeyeen in badan oo kale badbaaday meesha waxa deganaa ilaa 500 qoys dad ay sida ay noo sheegeen qoladan hay'adda barakacayaasha oo tirkoobkooda haysay waxaan oran karaa 3 meelood marka loo qeybiyo 2 meelood iyo waliba dheeraad ayaa baabay guryahoodii ay baabeen buulasha ay ku jireen ay dambaska noqdeen weel iyo gogol iyo hanti iyo wixii ay haysteen iyo hoy ay dambaska noqdeen oo banaanka waran saakana waxaan la gaarnay waxoogaa biyo ah iyo in yaro buskuda iyo waxyaabada aan ugu tala galay inay quraac ka dhigtaan ayaan la gaarnay hay'adda barakacayaashuna way noogu yimaadeen iyaguna way ka hawlgaleen hay'ado kalena way noogu yimaadeen dhammaan ummadda reer Soomaaliland dadka muxsiniinta ah iyo laamaha dawladda waxaan baaq ugu dirayna inay ka qayb qaataan gurmadka dadka dan yarta ah ee ku tabaaloobay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaan weydiiyay sababta markasta uu dabku ugu soo noqnoqdo oo ay u gubato xaafadaasi ay degan yihiin dadka barakacay ee buurta Naaso Hablood runtii dabkan barakacayaashu uu soo noqnoqday sida aad sheegtay Xasanow dad horena way ku dhinteen halkan lafteeda dabku uu ka dhacay xalayto 2 jeer hore ayaa dab ka dhacay kulli ciidanka baarista dambiyada way baadheen meelo kale oo gubtayna way jiraan dad ku dhintay kulli de baarista ka hor dhici mayno haddana waxaan soo xidhnay inaan kamid ah inamadii gaarka ahaa ee xalayta meesha ilaalinayay ayaan u soo xidhnay baaris balin xog ka bixiyo tuhunana way jiraan xaqiiqatan in meeshaas la gubayo laakiin taas laamaha baarista iyo ciidanka booliska ayaan u daynaynaa waxaana kulli hubaal ah in meesha baaritaan xoog leh lagu sameyn doono bal waxyaabaha dabkan soo noqon Xasan Galayd wararka Home Cable Hargeysa